waxaa jira duco nabigu sheegay iyo adkaar la akhriyo oo rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar oo fiirsaada iyo salaada maqrib iyo salaada subax sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya oo 10 jeer ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga ibraahimiyada la sheegaya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد 10 jeer hadduu salligaa sameeyo waa goorma salaada casar dabadeeda markuu ka baxo salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka 10 jeer akhrisidba waa daar baa lagaga dhisay waxaa laga yaabaa adduunka inaad guriga ku lahayn dhaqaalaha ku dhisatan aadan haysan karaale iska tahay halkan haddaadan guri ku hayn xaggaa ka dhis kuwa badan